dalkayagii markii lagu soo duulay oo dagaal aan naxariis lahayn lagu qaaday oo ciidamadii marka ay yimaadeen sidii magaraa dowlad lagu arki jiray bay waxay yidhaahdeen hubka soo dhiiba, dadkii dalka jooga hubkii buu u dhiibay. Hubkii markay dadkii ka dhammeeyeen oo qof hub haysta aan la arag oo la malaysanahaya nabad in lagu noolaadana, dadkii dagaal lagu soo qaada aan naxariis lahayn, taangi ama BMA wax alla wixii hubyahaa dadkii lagu gumaaday. Markii dadkii dagaalkaasi magaraasa uu qabsaday, nin waliba marka qori iyo qalab meeshu ka heli karo ayuu u doontay. Dagaalkii marka in la jihaado oo magaranaysaa la diriro oo nafta la badbaadiyo, taas ayaa magaranaysaa dadkii isku warsaday. Aniga iyo dadkii aan ka mid ahaa oo dhaqanka ahaa na markaasay yidhaahdeen war naftoonu dadka iska dhiciya, aniga waa lay xiray. Hadalkii aan ku hadlaynay oo aanu lahayn magaranaysaa war dadka dilka ka daaya, war dadka maxaa loolaynayaa, war dadka maxaa dhibkaas u geysanayaa, sidii naloo aamisiya darteed bay go-aan gaareen. Guddiga nabadgelyada u fadhiistay gabra ninka la yidhaahda dhex fadhiyey, meel go-aan bay gaareen. Waxay yidhaahdeen ninka guddoomiyaha ah oo la yidhaahdo maxamed xasan xaad iyo odaga afhayeenka dhaqanka ah oo axmed deeri cali la yidhaaho, labadaa nin ha la soo xiro. Haddii xariggooda uu babcanaan waado amay cararaan ama meel laga gaaro la arkana, ha la dilo. Anoo meel ku maadanahayo wuxuu waa unbariye midhaa, bal siday wax noqdaan ha la gaaro. Maxamed deera ninka la yidhaaha ila soo hadlay, wuxuu yidhi wareedde war aan isku nimaadno oo ma garanaysaa goolkan sidii aan uga wada hadli lahayn iyo nabadeyntiisa iyo maslaxaddiisii aan isugu nimaadno. Guddoomiyahan taleefon u diray, waxaan idhi warniyow ninkii maxaa deeraha sidaasuu leeyahay, bal haddee soo laabo oo aan is aragno. Wuxuu yidhi waryaa dhegayso, war meeshayaa lagugu dilin. Afartii saac anigoo subaxii intaa markaan tukada xoogaa wardiye jeefa ayaa ciidankii ii yimid, halkay igu yimid. Meeshaasay ma garanaysaa xireen xoo ijir dileen, lacag ii taalay iyo dharkaygii iyo qalabkayga ay qaateen. Aniga wiilkii aan yacniga aan dhalayo ila joogana halkaasay nagu xireen, dhabarada isku kaaya saareen, gadaalba isku kaaya xireen, indhaha iga naga duumeen labadeennaba, wadadeena qaadsiyeen kulkaa. Waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen, waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo askar, nimankii meesha jooga askar, darwiish ninka la yidhaah, nin la yidhaahdo in Aadan Bidaar, nin la yidhaahdaa Geedi oo ma garanaysaa qolada reer Cabdiwaqa, nimankaas bay ahaayeen. Waagu hadduu baryeyn geeyeen meel baydhabo, airboorka baydhabo agagaarkiisa, saddex bilood bay nagu hayeen. Itoobiyaankaaba noo caaqiba roona ma garanaysaa, oo ma garanaysa nooga caaqiba roona ayaga ma garatay. Aniga Itoobiyaanku hadda waxba jirdilahoo gaara iguma ay samayn. Nimanka hantidaydeena dhacay anigana si xun ii jirdilay oo ii xumeeyey waxay ahaayeen darwiish raggiisay ahaayeen. Lakiin dharkayga inaan qaato waa ii diideen, koba inaan qaato waa ii diideen, dharkii si fool xun oo aan dad nasabihi u dhaqmin bay ila dhaqmay nimankaas. Nimankiina hadda waxaa aad iyo aad ayagaa ceebaysan, nimankii sidaa ila dhaqmay iyagoo dad Soomaaliyeeda, ayagoo haatan ilaahayba haddaan laga waayin laga yaabo dadkan hadda daba heshiisinta Soomaaliyeed laga dhexwado inay ku dhex jiraan. Aniguna aan iska noolahay, iyaguna saa ayla dhaqmeyn oo hantidaydi ay dhaceen oo saas ila xadgudubka ay igu sameeyeen, anoo oday oo 70 jir oo oda dhaqan oo Soomaaliyeedoon qori u wadan oo wax dilaynino, waxaan ka hadlahayo afka ay ahaayeen, afka aan ka hadlahayo dadka Soomaaliyeed oo lagumaadahayo la dhibaataynahayo, aan dhibaatadooda ka hadlahayay, ayagaa ceebaysanba ku ceebaysanay. Aniga hadda waa iska noolahay, ilaahayna waa u xamdiyey, wax dhibao ay hayaana ma jiraan, in adeer ma garatay. Yeah.